sharuudda salaada inaadan dukan karin adoo qaawan. Cawrada in la astiro waxaa loo shardiyaa salaada. Muxuu rabaa inuu naga dhaadhiciyo annagoo qaaqaawan inaan dudukanna? Qofka markuu dukado asoo qaawan wuxuu ka soo horjeestay Alle. Xamar waa imaanay, dharag aan u dhinta dharag. Horta gidaari xaq waay, waa la dhimanaa. Cid aana dhimmayna nabigeen calayhi salaatu wasalaam buu aa dhintay. Waxaad dishuguna ma la arka dadka aad dishisa intee lagu duuga? Sheekh Shantaayo, masaajidka dabaqeenka bire mubaaska oo ku dhegan oo geedka ka agbaxaayo oo notaanyada u dhow masaajidkaasaaba kuu dhowa, waxaan maqlay oo xaqiiq u hayaa bajaajleyda Soomaaliya inaad raacdid oo deen aad ku raacdid markay lacagta aruurtana oo lagu yimaado. Sheekh Shantaay, maxaad ugu jawaabtaa iga hortaga dhiiggiina hadduu dhiig islaan yahay? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda waa idin salaamay. Salaanka bacdi nin noolow, maxaa aragta kuu laaba? Aniga iyo Sheekh Shantaay a waxaa isku haysanaa xaq. Asaga ma xaq leh, mise aniga xaq leh? Dhintaaba he la aasi doonee. Sheekh Shantaayow, waxaad noo sheegtay in lagugu xiray xaq. Xaqa lagugu xirayna maada noo sheegin interviewga markii lagaa qaaday. Waxaad sheegtay uunbas in lagu xiray sababta ka dambeysay iyo macnaha lagu xiray iyo waxa lagu xiray maxaad u sheegi weysay? Waxaad sheegtay ninka ku xiray iyo inta mar oo lagu xiray, maadan sheegin riisanka amba sababta koos garaysay in lagu xiro. Dabcan qof ibni aadane liiskama xiraayo macnaha ku jirto, ee macnaha ku jirto waa qarisay. Maad sheegtid wadaadan ahayaa tiri wadaad inlan micnaha sheegay in la xiray uuna sheegin sababta ka dambeyso. Timir bahe lafaa ku jirto. Waxaad tiri aniga cid aan ka baqaayo ma jirto, inlan aniga Shantaaya la yiraayo ma cabsada cidda iga hortimaado waa qararamsadaay. Sababta lagu xiray maxaad u sheegi weysay, inkastoo aad sheegatay inaad tahay nin aana baqin? Waxaad tiri waxaa la igu xiray godka jilicow. Godka jilicowna wixii lagu xiro macnaha lagu xiro ummadoo dhanaa wada taqaane, ee niyo maad iska caddaysatid sababta lagu xiray maanala sheergaraysid, inkastoo aan u qabno xiise badan oon rabno annaga dhan oo bulshada Soomaali inaan ogaano sababti ka dambeysay waxa lagu xiray. Waxaa tiri anoo qaawan oo abartaysa igu dhashay aan dukaday mana ku nabooy. Adigaa afkaada ka tiri, adigaa sheegay wax aan kaa sameeyey amba aan kaa suusuubiyey ma ahe, bal isdhageyso. Jilcu, anigu intaan ku xirnaay 17-ka habeen anoo qaawan baan dukanay. Wadan dharka uu xamili waayey, waxaana la xiray bisha maarsoo labaa la xiray. Marka intaas tiri aan shanta xaba aan aqiini shaki iga galo, waxaan ku orday YouTube-ka waxaana ka soo helay wadaad dhahaayo qofka asuu qaawan wuu weyse qaadan karaay, asuu qaawan ma dukan karo. Sharuudda salaada inaadan dukan karin adoo qaawan. Wadaadkaana adiga kuuma jawaabooye, waa wadaad su'aal hore loo soo weydiiyey, bal Soomaaliyey aan wada dhageysano. Cawrada in la astiro waxaa loo shardiyaa salaada, laakiin weysada lafteeda shardi salaada u ah. Marka weysada shuruuddeeda kama mid aha in la asturo yahay, qofku isagoo qaawan buu weysaysanaya, weysadaasina way ka ansaxaysaa. Laakiin salaada markuu tukanayo inuu is asturo ayaa ku waajiba. Marka shuruudda weysada kama mid aha cawrada in la asturo, isagoo sidii hooyadii ku dhashay ah weysada uu weysaysanaya way ansaxaysaa, wallahu tacaala aclam. Hay Soomaaliye, waad aragteen wadaadkan wuxuu sheegaayo. Asagana wuxuu yiri anoo qaawanaa dugtay, baraha bulshadana wuxuu u soo galay inuu ummadda wax u sheego. Horeyna waa idinkuugu sheegay ehelkiisa aa u baahan inuu wax u soo sheego, ilaan asaaba jaahil ahe yoo rabaa inuu wax u sheego oo raba inuu wax ka dhaadhiciyo. Muxuu rabaa inuu naga dhaadhiciyo annagoo qaaqaawan inaan dudukanna? Micnaha ma taasaan ka akhrisannaa annaga? Sheekh Shantaayo, masaajidka dabaqeenka bire mubaaska oo ku dhegan oo geedka ka agbaxaayo oo notaanyada u dhow masaajidkaasaaba kuu dhowa oo deriskaaga ah, kaas maad arji ka qoratido oo kuu dhowa xaq kugu leh inta masaajidyada kale oo aad leedahay waa la iga soo buriyey, macnaha laguu soo buriyeyna weli maadan noo sheegin? Xaqna waa u dagaalamaa dhowysa. Waxaan maqlay oo xaqiiq u hayaa bajaajleyda Soomaaliya inaad raacdid oo deen aad ku raacdid markay lacagta aruurtana oo lagu yimaado. Sheekh Shantaay, maxaad ugu jawaabtaa iga hortaga dhiiggiina hadduu dhiig islaan yahay?
معناها مساكينت والد كود إيه حاسس كود إيه هويوين كود إيه أبيال كود وشقينايو يا حقود إناد عنتد مركزات مدي سو استاجي أو حلاه ذا أنا حقان هبل ودعنا أنا حقان دعنا وحن مغلي مركز سحرك أم بشي عدينتا لبرنايو قل مجدي أدو قاون إناد كدو كنيسيت قالوا كفرناي الله معنى هذا أي تاعي قفك مركو دكدو أسوق عون وثو كسو هرجستي الله أسوق هنا يسو إن الله لو كفرناي مركا عشان تايو برا برشدة وحط أسوق كرتاي معنى إن أتريت حق أن أدودا حق أم أدودا ويسدو معنى نن أنت كجو آياتا نن إرساق ترادي ساتا يوتيوب كاجا حتى وثو كحرنياي سويدن مركا نن وحتى يوتيوب إرساقت كسو دونتي نن فيوس كسو دونتي نن إن دعديناي معنى Soomaaliya masaakiinta yar yareed ku dhacaysa aad leedahay aniga xaqaan u dooda xaqdoon ma tiide irsaaqo doonaata adiga oo sunuud Ilaahay ku sii lahay umada Soomaaliyeed intee ka galay adoo kaligaa aad waxa iska dhigaysa macnaa nin tira badan aniga waa la ilaashtaa he marka aad leedahay umada media ku jiro aan islaamina aan xaq u sheega aad diinta u sheega ku aad leedahay iyadoo bil rabadaan ee calaq cabaan ee masaajid galin ee nasoomin kuwaas ma micnaha waxaad u sheegtid annaga maxaad micnaha noogu la soo dulmarmare heer oo waxaad gaartay aad tiraad dadka baraha bulshada ku jira maxkamada la koray maxkamada dadka baraha bulshada aad la koraysidna xaqay ku taala adaab ilaahay ka furtay oona aqoonin oo leedahay anoo qaawana dugtay adoo qaawana waa dugtay dadka kula dhashayna amba qaraabadaada in ani kaama keenina afkaadaad waxa ka tiri ma soomaan ma salaadaan bil rabadaan ay calaq cabaan ee taqsiin u taagantay waxa soo dhanya daldala aniga ma daldala adiga ilaa waxa ka hadalsiinay xaq waa waxa ka hadalsiinay dulmiga waa waxa ka hadalsiinay xoolaha islaameed oo baad iyo xog aad ku qaadanaysid awooda lehna ba sheegatay magacaad lehna ba suuratay waa waree Second, maxaa daba dhigay hablaha Soomaaliyeed naasahooda dabadooda kuuntadooda awradooda muxuu Ilaahay u daba dhigay gabdhaha Soomaaliyeed videogan bal ila fiiriyo wulejeedkan u galana waxa weeyaan maanta maxaan dhalinyaro gacanta ku hayna mid daba gaab ku wareegay wadooyinka gabar is cadeysay maryaha xoratay mid qaarka dama luxdo mid labada naasood luxdo intaas oo culimo ah adduunyada korkeeda saaran iyagoo gabdhaha Soomaali downtown koodi iyo naasay ruuxaan iyo dabay ruuxaan iyo way is cadeeyaan dhahaaya lama arkin adiga niyo maxaa ka qaldan yaa ku soo habaare kolle wala dulcaasi inaad tahay komadkan ka arkay inaan micnaha dumarka Soomaali il u qabti micnaha komadkan ka arkay sababta way nin waxa tahay hooyadiis dilay ma dumaraa jeclaane ma dumaraa jeclaane mise danka lahaane culimmada waa joogtay may gabdhaha Soomaali wax ka sheegto caasiyo caasigiisa kala jir nin habartiis dilayaata yaad u naxay adi ma dumar Soomaaliya ka naxay mise dumar Soomaaliya u jixin jixay ya haddaad micnaha downtownkeeda fuse aad ku heli kartid waad samayn leedahay allow yaa ku ogaada naagahaad gadaa haddaad rabtid mise awood waxa u leedahay naagaha uun adoo nin u jawaabaysa kuma arkin ar nin u soo jawaab ar arnin u soo jawaab ma awooda ma awoodi kartid aniga ii hanjabtay meedii soo kortay tirimunu waa ku garaaca muna midiyan ku dhaxdhiga maanta waxaan kuu sheegaa muna xamar waa imaanin haddii lacala by accident jid aan ugu kufani ya codadkaada ii dhaartaada aad ii dhaaranaysa meedii u dhaxyaala anima ka keenadi inta soo istaagta aan ii dhaar waa ii ugu dhaarane he waa ii ugu dhaarane awooda aad leedahay aan arkay xamar waa imaanay dhereg aan u dhinta dhereg horta gaari xaq waay waa la dhimanaa cid aana dhimaynin nabigeena calayhi salaatu wasalaam buu waa dhintay cid aa dhimanaynin anba gaari u goyn karto ma jirto gaari xaq waa la wada dhimanaa adiga dhimashada dadku ugu booteeyahay malaga dadka dilayaaba tahay ya waa imaahay kaala itaababo waxaad iska dhigtaba micnaha nin laga cabsanayo khatare ee ani ay ugu qaldoysaa dadka aad xamar ku dhacday bajaajleyda maskiinta ma ay ugu qaldoysaa ani ya aad leedahay xaqa u dagaalama meedia irsaaqadaad ka soo doonato waa lagu ogyah fiyuus raadisaata inkaar allah kugu riday ummaddii oo dhan ku inkaarooyso ummadi nabi maxamed oo dhan ku inkaarooyso qaan ummada loo soo diraata nin asoo qaawan dugtay wariya fiiri markaad leedahay aniga xaqaan u imid aniga dadkiina waxaan fi adiga yaab ilaahay la hortagtay awradaadii oo banaankaay yaad wajiga ka leedahay marka yaad u ture yaas u naxariisane ma naxariis sida loo qaraa taqaana
نن وحتى جاجس ودوبتاي نن إن عداي هاياتاي نن داي بادي أنك إمداتاي بادي إذا كنا قلنا بلد سيد لو جو قلنا إن متقارني ذي دادان دلا دادان عنا واحد يشوفني ملارك دت كأديش سنتين لو دوجا ولقى معنا شن مرح تعمدش دت كأديش سنتين لجيها سنتين لجيها حمر عضاء إسكالة سامع وأرك دانا وأرك دانا جورج جيت ككهر يالو مساجد كده جن كاسلا كاسو بروهينين معنا كاسلا معنا وكاسا مركا أصحابتي I love you so much السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شنطايو أني أدو أنون شنطاي مل أنك أجا هراي مل أنك أجا هراي إني سجيرين أجو أصحابتي قرب بدنا هذين نافي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.